shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Gibril ayaa cabasho xoogan ka muujiyay marayaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Gibril Maxamuud Xuseen Nuur, taasi oo shaqaaluhu sheegeen inay wax mushaar arag muddo 8 bilood ah, isla markaasna waqti xaadirkan la sameeyay mushaar dhimis, iyagoo markii horeba lahaa mushaar lacageed oo dhan 8 bilood, isla markaasna marayaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Gibril cadaalad darro ku hayo shaqaalaha, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Anaga kala shaqaala ahaan muddo lagu qiyaaso 8 bilood ay wax dhacday inaan mushahar qaadan bila mushahar aan ugu shaqeyno bulshadeeda reer Gibley, waxa taa noo weheliya in wasaaradda nalaga keeno dad dusha nalaga keeno dhalagu soo dul rogo markaan maareeyaha weydiino aanu nidaahno maareeyaha sidee wax u jiraan maareeyuhu noogu jawaabo waa shaqadii wasiirka. Wasiirkaana arrinkan aniga iiga dambeeya maxaad ugu jawaabi weyday haddii aanu nidaahno uu anaqna yidhaahdo uu nagu yidhaahdo hadal hadalkii ugu dambeeyay uu nagu yidhaahdo ahaa shaqadayda aan ku ilaashanaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo isaga laftigiisu tahay dee shaqadiisii oo shaqadii qaranka loogu igmaday wax weey wasiirku haddii arrinkayga uu ka soo jawaabi waayo oo anaga codsigayga hoos u dhigo waxaan aaminsanahay in wasiirkuna la qabo arrinkaa oo ay ka midaysan yihiin hal mar ayaa qiimo dhimis qofka dacqoonta lagu garanayaa hal mar baa qiimo dhimis mushaar xagga mushaarka la sameeyo aan la garanin waxay tahay oo aan lagala sheekaysan maareeyaha laftigiisu markaynu mushaarka ka sheekaynano waxaan ka cabananaa dulmi baahsan oo markasna lagu hayo annagoo xaqayga aan helin ayaa mar labaad hoosna lagu sii joogsaday maanta muddo 8 bilood ah ayaama sugayay mushaarkaygii oo aan magaalada Gibla waxaan dhex mara kale deyn oo aanu la leeyahay markasta wakaalad loo shaqaysaan wakaaladina maanta markaan dadkii kasoo qaadan lacagtii maareeyaha markaan weydiinay maxaad mushaarka noo siin lahaday waxaan u arkanaa inuu isagu ku tarafalayo annagoo har iyo habeen waxaan ku oranaa saddexda habeenimo haddii biyo jabaan waana la soo kiciya waxaa la yidhaha kaca biyo jabay waanu kacnaa waan qabanaa dhibaatooyin fara badan oonu ka cabanano mushaar la-aan ilaa 8 bilood annagoon aan mushaar qaadan dana dhibka jira ugeyn uu yahay in shaqaale wasaaraddu dusha nagaga keento bil walba shaqaale cusub la yidhahdo waa maamul ama uu shaqaynayaa shaqadiina aan istaan bay u ahayn oonu xaadirayn haddana mushaar qaadan iyo libilaab keentaanu qaadano saddex libilaad marka loo qaybiyo cadaalad darrada ugu weyn ee meesha ka jirta hoos lagu fiirsado horta waxaan ka cabananaa 8 bilood mushaar maanu arag 8 bilood mushaar anagoon arag iyadoo xun jeeda iyadoo bishii labaad mushaar cadi noogu dambeysay ayaaba haddana kii bishii labaad lacagteedii iyadoo haafla noo keenay xali toole markaanu ku nidho maxayna waxaa lanagu anaga nagala jambeela nagu yidhi waxaa la sameeyey mushaar dhimis waxaa inaga nagu kaliiftay in mushaarkii naga habsaamo oonu 8 bilood yeelano sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Gibril Maxamuud Xuseen Nuur oo telefishinka caalamiga Stab uu ku booqday xafiiskiisa ayaa eedeymahaasi aan wax ka weydiinay qaarkood iska difaacay halka uu shaqaalaha uu u qiray inay mushaarkooda muddo 8 bilood ay leeyihiin halkii aan ka bilaabay culayskii maalintii aan ka bilaabay ilaa maanta uu taagan yahay maanta aan la wareegayay waxaa taagnaa shidaal baa taagnaa isbiir baal baa ku taagnaa wakaaladda mushahar 4 biloodina wuu taagnaa 8 bilooda lagu sheegay 4 bilood baa kuwii aan la wareegaya oonaan daawood u helin aanu bixin 4 kalena way ku biireen waxay ahayd markii aanugu la wareegnay ay ahayd inaanu wax bedelo maadaama mushaharku culays badan lahaa hase ahaatee waxaanu bal ilaahay aad la kaashataanoo de intii aad wax wadi kartaan bal awoodaan baanu isnari COVID-19 laftiis culayska ka mid buu yahay waayo ilaa 500 oo guri iyo waxay awoodi kari waayeen inay bixiyaan biilkii biyaha aan dhawaada wasiirku ku yimid waxtu ku yimid gobolka waan u bandhigay wax go'aanaymaysiin laakiin waan u bandhigay ugu dambeyn waxaanu silsi aanay u kufin bal wakaaladdii taas awoodeed baanu markaa mushaharkii dhinnay maray waxa tahay maareeyihii guud ee wakaaladaha gobol Gibli waxay shaqaalahan shalay cabanayay waxay sheegayeen in adiga maareeya ahaan ha mushaharka qaadataa uu yahay mushahar dhan 5 milyan kulli waxa weeye horta halkaa jeegta waxba kama jiraan inaan mushahar intaa qaato maareeyuhu iyo inaanu lahayn bilaha ay leeyihiin horta waxba kama jiraan waxa weeyaan waa xanicaradun baa saamaysay waa caradun baa ku keentay waan is-ogeyn shaqaalaha inta ay leeyihiinna waan leexay weliba qaar baan aanu ka dambeyn gurid cali ibraahimil gacase sab tv Gibli adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida